مطبخ واحد كواركتا إن هانتي غاستا إيو شوالة دي اسكو دوين تاسو آن لوغولين مارك هوريبا دوكوس كما يمادو وحكو يمادا خالد دي دوينو سيمانيان بكا خالد كيوغو هوري وادين كاناركا مركا لبادن أريمود سميغاليان وحالو باهاي هاي غاستو هادي چير إن تالو ودادا لغاستو غيليو أما البابك لغاستو غيليو سي هادي وحود عان قفكا intu albaabka kasoo tixdo oo gaasta xidhi karo mar haddii gaasta xididna meesha waxay noqonaysaa nabadgelyo noqonaysaa laakiin hadeen noqoto inaad meeshi gubanaysaa soo dhax gashid haanti ama oo al haysto amba shoolad oo al haysto hadaas tiradin marka u tag doomatay kartid marka talabaad loo baahay waxa weyn de adduunku isticmaalo haantu hadee jira waa mamnuuc iyo maxaa jiraada iyo shooladu inay isku baxsin yaalin شولدو هدية تالو مطبخة وحالو باهي هانتو إنا جداركا كسي جيدا إيه تالو لوسو دلوليو جداركا بايب كامبا توبادا لوسو جليو هدو محالي رادا مركا لابدي وكالا غار هدو كاني قبتو وغار هديو هانتو حقا دبقى بسدو وغار مركا مركا خلالات كوغو هريورتا وين سالو سحا وين لكا لفوغيا هدي جداركا لو دولين كارينا meesha laga soo galayo way in haantu taala marka baybka xagga soo raaciya xagga dambe laga soo raaciya ama miitar laga soo raaciya khaladaad kala sameeyay hawayaan marka isticmaalkaaga dambeysatid way ka xidha kanna xidha kan marka hore xid kaana marka dambe xid dadka waaweyn ee guriyaha joogana waxaan ku waaninaya hadii jeer hal isticmaal ama isticmaalin bal u tag haanta iyadoo isticmaalin hadii jeer baa ka safaran marka gaas hadii laga baqanayo innaga aya gardara sameena gaasta iyo dhuxusha gaasta aya nabadgelyo badan boqolkiiba 99 gaasta aya nabadgelyo badan sawtay tay gaasta iyo gaasta bashid qofka maarti fojigan halka uu ka baqtiyo halka uu ka baqtiinaya waa marka dunidu waa nabad laakiin dabka wuxuu sameeyaa girgiraa marka aad dambeysatid ay raashinkaagi dabki soo hadhay in badan ku shiyada ku in ku shidanaya markaas dadweynaha ka tagayaan imika boqolkiiba 99 dababkan lagu yeero girgiryaasha ayaa sababa gaas uu xamaa sababto gaas uu waa laba boqolkiiba laba boqolkiiba labadaasina qofka isticmaalaya ku xiran tahay oo khalad sameeya marka dadweynaha waxaan aad iyo aad niyad ugu dhisaya baqashadan iyo orodkan iyo maxaa la yiraahdaa khalkhalayn khalkhalayn markii arkaan gaas gubanaysa isaga ka hawl yar habka loo damiyo baki haan qarxan male marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa hadii dab gaas ay arkaan yaani khalkhalin has dijiyaan oo yaani wareerin ha eegan hadii ka xidhi karaan valve-ka ka xidhan hadii kale ka xidhi karaan ka xidhan laakiin yaani biyo ku dayin yaani wax kale ku dayin imika waxaan ka soo qaadanaa in tuubada ka soo baxday maxaa la raadaa shooladina ay inay ka soo baxday marka waxa sameeyaysa waxa baysa hadii la kulanto dambarka saanimkaanu shii doonanugo hadii dabka la kulanto way yara kordhinayaa hadii dabkaas la kulanto wax alaali wax dhacay ma leh illa inta haantu dhamaanayso wax qarxayman maayo wax dhibaato kale iman maayo waxa laga ilaalinayaa dabkaasi inuu meel qabsado dhar qabsado ama meel ugu bi karo qabsado marka een illa inta dhamaanayo wariga ka baa horta ag taagan laakiin dadku ay jeer way khalkhalaan way naxaan way carraan waxa laaliye wax dhibaato uu geysan kara male wax ka ilaalinaysa wax uu goobo kale soo qabo meela ka kale qabo intaad qabatid waxa loo baahan yahay saddex arrimood inaad sameysato kaliya arrinta ugu horeysa farta la saaraa farta markaa saartid waad caburisay dabkaas uu baqtiya talabaad waad isku jebinaysaa markaas ku jebisid caburaadii baad ka caburisay wixii raashinka uu cuni lahaa gaasta markaan u baqtiya laakiin idinka dadweynahaan waxaan ku dhiirinayaa si aad uga baqanin marka dabkaan kale la kulantid maro labqoyana soo qaado ama tuwaalka ugu fiican tuwaalka afka iska mariyo ama tuwaalka yar cayruurta ama maro aan nayloon ahayn baad soo qaadanaysa maradan oo kale baad soo qaadanaysa oo labqoyana biyaad ku ridanaysa waad tuujinaysa isagoo labqoyana adigoon iswareerin saasaad odhanaysa waa kaa baqtiyo markuu baqtiyo waanad kaa xidhaa haddaad kaa xidhi weydid wixii dab kale ula kulmo amba gaastaa baxaysa dab bay dooranaysaa hadii jeer gaastana isticmaalno LPG baa la dhahaa
liquefied petroleum gas balada way ka culuste gaasasa kale marka hadii jeer weey hoostay marta wixii jilba ka hoosteya jilba wixii ka hoosteyna gargariya wadi ka arkay marka dabka uu soo doornay marka aad baqtiisid wan marka ba ka xidha hadii haanta ka soo baxo waxa la raadaa ee toobadi dabkaasi de haanti waa istaamika marka waxaad sameeyaysaa hadaan iska joogno oo busteeyo barkimaanta aad dhigto halkaas ka fariiso ka shaahayo waxa la leeyahay waxa noqonay male ma kulaanay haanta ma kulaanayso maadaama gaas uu ka baxayo marka laba arrimood baa sameyn kartaa waxaad sameyn kartaa inaad ka kaxay inaad ka xidid inaad ka xidid oo dabkaasi baqtiyo oo kaliya intaas ku filan yihiin waa mar mar labaada dib baan u shidi doonaa markii ugu horreysay waatan haanta ayaanu ka xidhnay mar labaada marada la qoyanta soo qaado gacmahaaga gacmahaaga gudaha geli gacmaha gudaha geli waxaad samaynaysaa laba arrimood koow iyo laba waxaan samaynayaa koow iyo laba markaan saa yidhaahdo oon hubsado ayaan haanti ama xidhaya amba markaan ka qaaday daboolka jirkayga dushiisa duldhigi maayo dhinac baan ka istaagaya markaasaan tartiib uga qaadaya tartiib uga qaadaya dhinacaasan kasoo qaadaya dhinacaasan kasoo qaadaya haantaas ka xidhaya marka haantaas ka xidhaya